dib u socod ka reebaha dabaqadaha nolosha iyo qabyaalada dagoogeed waa deg dastuurkani iyo tabar ilaashee kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay intini dhegeysatay casharkeenii 3:30aad waxaan ku soo qaadanay qodobada kala ah 105 106 iyo 107 casharkeena 4:30aadna waxaanu ka bilaaban doonaa qodobka 108aad oo ka hadlaya hawsha gudida cadaaladda faqrada koowaad gudida cadaaladdu waxay u xilsaaran tahay shaqsiinta xilka qaadista dalacaada hoos u dhigida bedelada iyo anshaxmarinta garsoorayaasha maxkamadaha hoose maxkamadaha raxfaanka gobolada iyo degmooyinka iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud shaqaalaha kale ee ka shaqeeya garsoorka waxay hoos imanayaan xeerka shaqaalaha dawladda farqada labaad lama xiri karo garsoore ama ku-xigeen xeerlaaliye guud haddii aanay gudida cadaaladdu ogolaanin hase yeeshee looma baahna ogolaanshaha gudida haddii garsooraha ama ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud la qabto isaga oo faraha kula jira dambi ciqaabtiisa ugu yari tahay 3 sannadood oo xadhiga farqada saddexaad xeerlaaliyaha guud ayaa gudida ka hor oogaya eeda ka xayuubinta dhowrsanaanta anshaxmarinta garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud xubinta labaad qodobka 109aad qaabdhismeedka dalka faqrada koowaad dalka jamhuuriyadda soomaaliland waxa uu ka kooban yahay gobollo gobol kastaana waxa uu u sii qaybsamayaa degmooyin faqrada labaad dhismaha gobollada iyo degmooyinka xuduudahooda iyo darajooyinkooda xeer baa tilmaamaya faqrada saddexaad wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka ama xuduudahooda iyadoo oo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda waxaana ogolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtida qodobka 110aad maamulka gobolada iyo degmooyinka faqrada koowaad maamulka gobolada iyo degmooyinku waa qayb ka mid ah maamulka xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland faqrada labaad xiriirka xukuumadda dhexe ee gobolada iyo degmooyinka waxaa cadeynaya xeer gaar ah dasturkeena baranno dabaqno daryeelno erajayno weligeene hobe hobaaligaye hobeya omalowele intaas dhegeystayaal waxaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland oo aad ku barateen casharro kala duwan tan iyo intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono waa sakariye sahra iyo cawaalo oo idin leh sida iyo nabadgelyo Dasturkeena baranno, dabaqno daryeelno,